golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa ansixiyay danjiraha cusub ee dawladda Mareykanka u fadhin doona Soomaaliya oo loo magacaabay Larry Andre oo muddo dheer ka soo shaqeynayay diblomaasiyadda Mareykanka isla markaana bedeli doona Donald Yamamoto safiirkii hore ee Mareykanka oo fadhiyay Soomaaliya kaas oo muddo 6 bilood ah shaqada ka fadhiyay Larry Andre ayaa noqonaya danjiraha cusub ee Mareykanka isla markaana fadhin doona Soomaaliya waxa uuna horey u soo noqday diblomaasi muddo dheer ka soo shaqeeyay dalal kala duwan oo ka tirsan qaarada Afrika waxaana markii ugu dambeysay u ahaa safiirka Mareykanka ee dalka Djibouti bartamihii bishii Abriil ayaa madaxweyne Joe Biden waxa Larry Andre uu si rasmi ah ugu magacaabay in uu noqdo safiirka cusub ee Mareykanka oo fadhin doona Soomaaliya si uu u beddelo danjiraha Donald Yamamoto oo muddo dheer ka shaqeeyay Soomaaliya madaxweyne Biden xilligaasi waxa uu Larry Andre u xushay sababo la xiriira inuu yahay diblomaasi ruugcad oo muddo dheer ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda isla markaana safiir ka soo noqday dalal kala duwan Andre xilligaasi waxa uu ka mid noqday 9 safiir oo madaxweyne Biden uu magacaabay 16-kii bishii Abriil ee sanadkan kuwaas oo intooda badan loo magacaabay dalal ka tirsan qaarada Afrika Danjira Larry Andre waxa uu muddo sugayay in uu ansixin ka helo golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka si uu ula wareego shaqada balse ugu dambeyntii aqalka sare ayaa ansixiyay intii uu dhaxaysay sanadihii 2014-kii ilaa laga soo gaaray 2017-kii waxa uu ahaa safiirka Mareykanka ee dalka Mauritania laga soo bilaabo 20-kii bishii November 2017-kii ilaa laga soo gaaro 20-kii bishii January 2021 waxa uu ahaa safiirka Mareykanka oo fadhiyay dalka Djibouti waxa uu noqday safiirka rasmiga ah ee Mareykanka ee Soomaaliya kaas oo la falgali doona marxaladda adag ee muddada dheer ay ku jirto Soomaaliya taas oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada ee waqtiga badan qaatay iyo sidoo kale xilli ay Soomaaliya wajahayso marxalad bini'aadanimo oo u baahan in dalalka caalamka oo Mareykanku ka mid yahay ay jawaab ka bixiyaan gaar ahaan xaaladda abaarta ee ku dhifatay dalka xulin aad CBA Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland